السلام عليكم صاحبي الكسو الواد المقال كينا مانتا مانتو حنج على سنة دين سو كوبو تحنا عان كاي كبر كاي كاسو انك سو كوبا انتو اوميهم سن انتا نقود قلينا وحا جرت اسحاب بدن ويقع ستسي لاسمي في المدى حدا بوحن دياري كورس قابن او مطلقلي قفكي دانينا انو كفا ايسي لاسمي في المدى فيلم كينا ان قود قلنا تحنا ايا وحوكو بلاونيا مقال نولتو ساي ترتنق دقال كارتيغا oo ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada 18 sano jirka ka yar finaalkan waxaa isla soo gaaray laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Daniel LaRusso iyo Johnny Lawrence kuwaas oo hardan adag ku jiray sida ay u guuleysan lahaayeen labadoodan Johnny ayaa tabar yara laakiin markii dambe maskaxiisa ayay ku dhiirigelisay inuu khiyaano sameeyo sidoo kale uu LaRusso ka weeraray lugta uu ka dhaawacan yahay arintan waxay ka caawisay Johnny inuu xoogaa hoggaanka asaga la wareego laakiinse LaRusso ayaa markii dambe ku guuleystay inuu hal darba la helo wuxuu nasiyaas ugu guuleysanayaa tartankii intaas ka dibna muuqaalku wuxuu soo wareegsanayaa waqti xaadirkan Johnny oo markaa nin da ah sidoo kale nolosha ku guuldareysay ayaa wuxuu ku noolay guri iska raqiis ah wuxuuna ka shaqeeyaa korontiistanimo si noloshiisa ugu maareeyo waa aabo nolosha ku cadiban wuxuuna mar uun rajaynayaa in lagu dar liiska dambiilayaasha galmada ku waalan kadib asoo guriga banaankiisa joogo Johnny waxa uu maaday cunug yariisa oo dariskooda cusub ah kaasoo loo magacaabo Miguel laakiinse Johnny ayaa baawurkiisa iska raacay maadaama uu sabab inuu la saaxiibo dadka kadib asagoo shaqada u sii socdo Johnny wuxuu arkayaa boor xayisiina oo ku saabsan guulihii waaweynaa ee kambaniga Daniel wuxuuna u fiirfiirinayaa si quus ay ka muuqato kadib markii uu shaqada imaaday waxaa buuq dhex maray asagii booskiisa taasoo markii dambe ka dhinay shaqadiisa ku waayo kadib asagoo niyajabsan ayuu wuxuu soo aadayaa goob wax lagu iibiyo wuxuuna ninkii kabeeriga ka dalbanayay hal jab oo biisa oo casho ka dhigto isla meeshaasna wuxuu ku arkayaa Miguel oo xog sheeganaya dhalinyaro kale laakiinse wuxuu qaatay go'aan ah inuu iska indhatiro ayaga dhan intaas kadibna dhalinyaradii ay waxay Miguel ku soo tuureen baabuurkiisa arintan wuxuu ka xanaasay Johnny wuxuuna si xun u garaac dhalinyaradii asagoon isticmaalay xirfadiisa karateega Miguel oo dhacdadaas daawanayay aad u yaabay intaas kadibna booliiska ayaa imaaday waxayna xireen Johnny maalintii xigtayna waxaan aragnaa Johnny oo laga soo daayay xabsiga kadibna asagoo gurigiisa yarka joogo Miguel ayaa u maadcelinaya asaga maadaama uu badbaadiyay maalintii hore wuxuuna ka baryayaa inuu bar xirfadaha karateega sidii uu filayayna Johnny ayaa diiday wuxuuna ku laabtay gurigiisa markii uu guriga tagayna wuxuu la kulmay hooyadiisa ninka qabo kaas oo loo Sid iyo kalkaalisiisa taasoo ayna la horonda waxaa soo ifbaxday in Sid uu soo damiintay Johnny intaas kadibna odaygii wuxuu cashar siinayaa wiilku adeerku u yahay inuusan noqonin qof xun kadibna waxaa soo fiirisay Rond oo la yaaban inkastoo Sid uu ku adkayay Johnny wuxuu haddana mar walba ka hor qabaa asaga sababtoo ah balantii uu la galay xaaskiisii ka dhimatay iyo weliba Johnny hooyadiisa isla habeenkaasna Johnny wuxuu daawanayaa TV-ga si uu loo dhibka haysto laakiinse markii uu arkay xayeysiis kale oo shirkadda Daniela asagoo aad u xanaaqsan wuxuu kala jabiyay TV-gii kadibna wuxuu go'aansaday inuu baabuurkiisa fuulo sidoo kale uu soo aado garoonka ciyaaraha halkaasoo markii uu kula tartami jiray Daniel kadib markii uu baabuurkiisii ka soo degay asagoona soo xusuusanayay waayihii hore kadib gaari ay ka buuxaan dhalinyaro kiir badan ayaa waxay gaarigoodii ku dhufteen gaariga Johnny Johnny dabeecadda ayaa ka luntay wuxuuna aad ugu qeylinayay dhalinyaradii laakiinse waxay ku guuleysay inay ka cararaan isla markaasna Johnny markii uu arkin gaarigiisii uusan u kicinin wuxuu wacday nin makaanig ahaa kadibna wuxuu u jiiday gaarigiisa arrintan jab kale ayaa waxay ahayd Johnny markii dambe wuxuu ogaanayaa in ninka makaanika uu shaqeeyay shirkadda Daniel subax xigeen wuxuu soo aadayaa qolka qaabilaad ee Daniel si uu soo qaato gaarigiisa wuxuuna isku dayaa intii karaankiisa ahayd inuu is hooseeyo sababtoo ah marab inuu ka car arjimiskiisa laakiin nasiib darro wuxuu la kulmay Daniel kadib Daniel wuxuu shaqaaliisa baray Johnny wuxuuna si khiyaano ugu maadsanayay asaga asagoon u sheegay inuu baabuurkiisa uu hagaajinayo si bilaash ah Johnny wuu dii dalabkii u soo bandhigay kadib Daniel ay markaa ka codsanayay inuu ugu yaraan qaato mashruuca saxiixa cusub ee Daniel kaas oo ahaa dhir kadibna Daniel markii uu baxsi u soo qaatay dhirtii Johnny wuxuu ogaanayaa in gabadh yareed ee gaarigiisa burbursay ay tahay Daniel gabadhiisa taas oo loo magacaabo Samantha intaas kadibna markii loo dhiibay dhirtii Daniel Johnny ayaa meeshii ka dhaqaajiyay wuxuuna go'aansaday inuu noloshiisa wax ka bedeli doono kadib wuxuu ku laabanayaa gurigiisa wuxuuna ogolaaday inuu noqdo mid uu aqal celinayo Miguel Johnny wuxuu markaas raadinayaa meel uu wax ka bilaabo kadibna asaga ayaa wuxuu bilaabay inuu fikrad keensado kadib Daniel asagoo shaqada u soo socdo wuxuu imaaday xaruntii Johnny wuxuuna soo xasuusinayaa dhacdooyin hore dhanka kalena Johnny asagoo studiyadiisa joogo
wuxuu waxbaray ardigiisa kaliya ee Miguel waxaana daah laga qaadiya in Miguel uu qabo xanuunka neefta laakiin John ayaa ku amray inuu daciifnimadiisa dhinac iska dhigo isla markiiba nin ka tirsanaa waaxda caafimaadka magaalada ayaa imaaday wuxuuna siinayaa John liiska shuruudaha loo baahan yahay si loo furo studio jimicsi ninkiina wuxuu sidoo kale u sharaxay dhammaan waraaqaha shaqada shuruudaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay in la sameeyo kadibna waa uu ka tagay asagoo u sheegay inuu kormeer ahaan ugu soo laaban doono asbuucii soo socda kadib waxaan aragnay qoyska LaRusso kuwaas oo xafladda joogay waxaana ka maqnay oo kaliya Samantha Daniel wuxuu isku dayay inuu laad wiilkiisa Anthony kaas oo ku wanaa video gameska wuxuuna rabay inuu ka qayb qaato jimicsiga jirka laakiin si uu ku guuldareysto inuu shulq wax ka dhaadhiciyo kadib wuxuu ku dacweynay xaaskiisa Amanda laakiin waxay ku qancisay inay wiilkooda xurriyad siiyaan kadib waxaa markaas la ogaanayaa in Samantha aysan joogin xafladda qoyska sababtoo ah ayay xaflad kaligeed oo qarsoodiya dhigatay waxayna la baashaalay saaxiibadeeda kuwaas oo jooga guriga qoyskooda kadib Daniel wuxuu ku soo laabanayaa guriga waqti hore wuxuuna ogaanayaa xafladda ay gabadhiisa goonid u dhigatay kadib asagoo xanaaqsanaya wuxuu Samantha ka hor canaan saaxiibadeeda ayagana wuxuu u sheegay inay gurigiisa uga baxaan arintan waxay keenaysaa inuu muran badan u dhaxmar Amanda iyo Daniel ayagoona ka doodaa tarbiyad ubadkooda kadibna Daniel wuxuu xaqiiqsanayaa inuusan asaga gabadhiis ku jihayn karin jihada saxda wuxuuna ka shilaynayaa inuu ku dhex ceebay asxaabteeda hortooda kadib wuxuu u imaaday gabadhiisa intaas kadib markii labadooda heshiiyeen Sam ayaa waxay si qarsoodi ugu sheegay saaxiibkeeda kaas oo loo magacaabo Kyler maalintii xigta ayuu iskuulka joogana Miguel ayaa wuxuu u imaanay labadiisa saaxiib ee cusub kuwaas oo la kala dimirti Eli kuwaas oo jooga maqaayadda Sami asxaabteedana waxay isla markii soo leexiyay Miguel dareenkiisa asagana wuxuu isku dayay inuu sameeyo dhaqaaqiisa ugu horeeyay si kastaba ha ahaatee Sami kooxdeedii waxaa ku soo biiray Kyler iyo kale kuwaas oo ku qasbay in Miguel uu dib ugu laabto miiskiisa intaas kadibna John asagoo baray Miguel weerarada aasaasiga ah ee Cobra waxaa si lama filaan u soo wacaysa naag maamul ku xigeen u ahayd wiilkiisa Robbie kadibna waxay u sheegaysaa in wiilkiisa Robbie lagu qabtay asagoo daroogo isticmaalaya arintan waxay soo baraarujinaysaa Johnny waxaana isku dayay inuu xogaa u aqal celiyo wiilkiisa laakiin Robbie caasi waalidiin ayuu ahaa mana uusan ixtiraamin aabihiisa wuxuuna ku jiray telefoonka Johnny oo niyajabsan ayaa dib u soo laabtay wuxuuna u sheegay Miguel inuu sawirta cadawgiisa kadibna uu feer ku dhuftay boombalahan Miguel ayaa warkiisa qaatay wuxuuna feer ku celcelinayay boombalahii asagoona soo xusinayay Kyler wajigiisa kadib ayadoo la joog LaRusso gurigiisa Kyler ayaa wuxuu qoyskii kula soo biiriyay cashada kadib cabar ay wada sheekaysanayeen Danielna wuxuu ogaanayaa in Johnny uu soo garaac Kyler saaxiibadiisa arintan waxay ka xanaajisay Daniel kadibna wuxuu u soo baxsay uga hortaga Johnny intaas kadibna markii Daniel ugu digin uu ka fogaaday Sam iyo saaxiibadeeda Johnny ayaa weydiiyay su'aal heed Sam shirkadda ay ka shaqeyso nuuceeda arintan waxay markale ka xanaajisay Daniel labadoodiina waxay ku sigtay inay isdagaalaan laakiin si lama filaan ah Miguel ayaa meeshii ka soo muuqday muuqaalkan xigada waxaan ugu tusiyaa ayadoo la joog guriga Miguel waxa uu qolkiisa ku dhex daartay muusig uu jecel yahay wuxuuna meeshaas ku baraatikeenayaa feerka intaas kadibna waxa uu wacaysa ayeydiisa kadibna wuxuu la cashaynayaa hooyadiisa hooyadiisa waxay arday nabar gacantiisa ka soo muuqday kadibna waxay weydiisay waxa uga dhacay Miguel ayaa ka warwareegay inuu u jawaabo laakiinse markii uu rabay inuu uga jawaabo ayaa hadalkii waxa ka soo dhexgalay ayeydiisa intaas kadibna Miguel waxa uu si degdeg ugu tababarnay studiyaha wuxuuna intii tabartiisa aad u feeray boombalihii dhanka kale John ayaa wuxuu fiirfiirinaa waraaqado kadibna wuxuu soo aadayaa dhanka sabuurada cad kadibna waxa uu weydiinayaa Miguel inuu sahal saaxiib rab inuu kula soo biiraa xisada karteega laakiinse wax jawaab ma uusan bixinin taas bedelkeedana Miguel ayaa weydiinayaa tabriisa cajirada darbada Johnna wuxuu ugu jawaabay inay wali waqti ugu dhiman tahay inuu fasalkaas gaaro dhanka kalena Daniel wuxuu daaqada ka daawanayaa gabadhiisa taasoo uu shiminayaa Kyler wuxuuna ka walaalsanaa wixii ay ninka xifaaltamayn uu soo sheegay habeenkii la soo dhaafay si kastaba ahaatee Amanda ayaa dejinaysa ayadoona ku dhegeysay Kyler wuxuu u muuqdaa mid aan dhib geysan doonin markaasna Sam xaalad fiican ayay ku jiri doontaa muuqaalkan xigana ayadoo la joog iskuulka Mrs. Blood waxay ka hadlaysay dadka kale ku dhibaatay internetka iyo siday u saameynayso maskaxda qofka laakiinse ma jirin qof runtii u muuqda inuu dhegeysanayo ayada dhanka kalena Miguel wuxuu baray saaxiibadiisa isku dhawaayeen casharada karateega laakiinse dimirta arintan ma uusan xiiseynin kadib macallimada ay waxay dhameysay hadalkeeda waxayna ku dhawaaqday qofka ciyaarkii Halloweenka kadib waxay u sheegaysay qof walba inuu si fiican u soo labisto Alicia oo ka mid ah Sam saaxiibadeeda sidoo kale loogu wicjiray suufiyad ayaa waxay fikradeeda ku saabsan ay la wadaagaysaa Sam
كدينا سيمرو غلي وحا جيركي دي كعانا لمان قبليه كالي سامنا وحي دريميس إناد وحنطا وحل وسميه لنكا كالانا جوني وحو آد وود دالا إنو هالأرضي بدن سي او كان استودي سكرتاغا وحا او شقالي سي ناقوين ودربجيف أهيد تاسا او مالمر كلوكو المقابير وحو نوشيه إنا جديد كلافر استبارك كبرا كاي سي وحا يسي سكناع سيجيسا كدي بوحا او سيود إنو قيبيناي سيداو كلنا وكل جناي باروركي هريره ودوينكا سيكاستباهاتي مركي ايواي واح او مادو جواني واقو قلبي جبي لنكا كلنا دانيال واح او سوغالي اقول كسام اساقون رادينا ايدا لكن سويحو يوغاديني كجر تشاوركا كدب اساقو رابينو كتاقو لابتوبكي دا يوحو كسودع عن نوتفكيشن كاسو اسوجي تدرين كيزا كدب وحو سوحد لابتوبكي دا وحو نفرو جاتكي كايلي اسام انت اسكدبنا ناكتيس ايا قوبت ايمانيسو وحي نكغش كشادي سهوشيسا كدب دانيال او نحسن ايا وعدي انو كليه فينا واي فيغ لابتوب كسام كدب نواقو بحي لنكا كلنا جوان وحو اساقصو لاب استوديها اساقو نقادو ني جبسن كدب نوحو اركي ناكتي دربجيف كايد او مالفردسو سيدو كلنا وحو نيسو وحا كلاو اركي ميقول او بنان كتاغن وحو نسوغا اي اساقا جوان ايا مركز وشيغ اني ماان تفسح تاي ما دامو سن حالدو ناسن او سن كجيرن لكن سن ميقول مو سن فهمي صوبتا كدي نو صدى برا عساقا سي اوت سي وبسات كبرا كاي كاسو اساق اسو سمي وحكالو اسيو دنو شرحاي سيدا اسو مين كران سوقين تو دي علابها انتا اسكدبنا ميقول وحا سو وعي هوي ديسا لكن سمو سن كقبنينين جواني مركي او مغل انو بدل عدك سو لعستا حوغاها ايو لو لعدي وحو نو شاق عنوكي انو لوكل مهبين بركي سي او بر دربوينكا انكو سو لابنو قولي سام قفكستا وحو جوغميسكو عنتادا كدب سام ايا وحي وشيغيسا سيدي وحنتا وحي لغو سمي أليشيا لكن سيسا مركز نمربطو إني أولو بسيدي فكرة دي أهيد أو إسو بندقيسي لانكا كالانا دانيال أو كول عسنا قبليسا أيا قفل بوشيغا إنو ربينو كوبي رسام حفلة دي هالوينكا سيدي لفيلا إينا أرنتا وحي كحنا جسام لكن سمي صدوق لو أنك أهين إسكو غلاطو هبين بركي مركي لغارينا جوني إميقول أيا سوكا عايو جوني وحو إسو وديا أسوي من بول أساقون حرقو قحر قعميسا كدب نوحو كلاح تور بيها سيدي لفيلا اينا ميقو لوحو بلابينو قوصو لكن سجون ايا كرسو قادي اساقو نسو جيد تميهيسا كدب وحو اشاقنو لغويس استعمالو وحو نمركا لكلاح تور بيها ميقو لأيا نلشي سوها القماي لكن سوحو اوودا انو سكفر حرقيق اعمالو غحري جون ايا مركا لسو بحي وحو هذا نمركا لكو علي بيهي